السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سؤال آد مهم وبدن أي سوي دينينا أصحابته ولا تعلق ذي أما بنحريدي حرفة فيديو ريتينكا أما برشادة فيديو ريتينكا أي ربنا المقال كان أكليات ذي كسوق هو إن شاء الله. بعدما سؤال شنين بنصون نقطي سؤال شو هاي أستاذ أن كورسكا أن فوق هذا دونه فيديو ريتينكا يعني مجيء waxaan ku baran doonaa xirfadan video editing software loo yaqaano ADOBE Premiere waxaan socon doonaa muddo bila intuu course-ku socdana waxaan ku baran doonaa hadii allaha wadala idimo xirfadan يعني shaqada ugu horeyso ah interface-ka inaan barano wajhada ugu horeysa amba qaab dhismeedka koobaad ee software-ka laba inaan barano يعني toolska lagu shaqeynayo muhiima inaan kala baran doono insha Allah qaybta saddexaadna waxaan ku baran doonaa يعني qaybaha oo kala qaybsan sida sourceska thumbnailka iyo meelaha kale shaqada iyo workspace-ka iyo waxyaabo lagu shaqeynayo markasta muhiimka sidoo kale waxaan baran doonaa qaybta ah in aanu barano يعني waxa loo yaqaan basic editing hadii noqoto cutting iyo waxyaabaha la midka ah sidoo kale waxaan baran doonaa sidee loo abuuraa sequence cusub loo sameystaan way baran doonaa insha Allah dabcan sidoo kale waxaan baran doonaa qaybaha kala duwan oo leeyahay colorska inagoo ka baran doona ilaa iyo 4 qaybood insha Allah taala waxaan baran doonaa inta course-ku socdo video editing-ka يعني waxa loo yaqaan audio editing يعني habka codka loo edit gareeyo iyadoo aanay ka maqlin waxa loo yaqaan effect iyo transitionska hadii noqoto muuqaalada iyo hadii kalaba waxaan baran doonaa effect iyo transition habka loo soo gashado muuqaalkaaga sidoo kale waxaan baran doonaa يعني qaabka lagu sameeyo tagas sidoo kale waxaan baran doonaa sida loo sameeyo يعني full يعني video editing amba يعني project dhameystiran oo in aan ku edit karno inta casharada inoo socdaan ilaa laba project sidoo kale ugu dambeyn waxaan baran doonaa waxa loo yaqaan export sidoo kale waxaan hilmaamay oo ku jira casharada waxa loo yaqaan green screen in يعني marada akhtarka ama meelaha lagu duubay green screen-ka sida saxaafadoo kale habka loo bedelo green screen-ka hadaba hadii aad danaynayso course-kan dhameyska tiran leh fadlan numberka shaashada saaran nagala soo xiriir ama numberka ugu sareeya qaybta comment-iga hadii aad u baahan tahay xirfadan kale arday aad u kooban u qaadana xirfada video editing-ka waxaa lagu baran doonaa ADOBE Premiere ardaydu markuu dhameysto wuxuu heli doonaa shahaado free oo diploma oo dhameystiran hadii allaha wadale idmo aad bay salaamay saaxiibay